assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee udinhayo Grad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada galmudug ee kuwa dowladda federaalka oo la wareegay inta badan gacan ku haynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo ciidanka Ahlusunno oo la go'doomiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaynu idiin haynaa khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan muxuu salka ku hayaa wararkeena ayaad ku daawan doontaan sheekh Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur oo sheegay in aanu u xirnayn dowladda Soomaaliya balse uu afduuban yahay shakhsiyaad gaar ah sida uu hadalka u dhigay madaxweyne farmaajo iyo taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA kulana jiis oo ku heshiiyey qorshe uu farmaajo ku helayo dhammaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo baxaya deegaanada galmudug iyo taliye kulane oo arrintaasi u jooga magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka galmudug iyo dowladda ingiriiska oo ku faantay in ay dhismaha ciidanka booliska soomaaliyeed ku bixisay adduun lacageed oo ka badan 24 milyan oo giniitan iyo 2013-kii qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Grad TV ee u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. isu soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Grad TV oo dhammaystiran. fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warkan. aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka galmudug oo iskaashanaya ayaa la wareegay inta badan gacan ku haynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo tan iyo xalay ay ka socdeen dagaallo aan kala go' lahayn oo u dhexeeya xoogaga Ahlusunna ee magaalada qabsaday 1-dii bishan iyo ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka galmudug oo ku hareereysnaa maalmihii lasoo dhaafay degmada Gurceel balse saqdi dhexe galay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gurceel saakana ku bilaabay dagaal xooggan ciidanka Ahlusunna. ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka galmudug ayaa la wareegay gacan ku haynta saldhigga booliska ee degmada Gurceel iyo xarunta maamulka degmada waxaana sidoo kale ay qabsadeen inta badan xaafadaha magaalada Gurceel iyada oo gaadiidka dagaal ee ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka galmudug lagu arkay iyaga oo ku dhex socdaalaya gudaha magaalada halkaasi oo ay galeen ciidamo fara badan oo ka mida kuwa maalmahan ku hareereysnaa Gurceel. dagaal culus oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhex maray labada dhinac waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux oo ka kala tirsan ciidamada dagaalamay ee xoogaga Ahlusunna iyo kuwa maamul goboleedka galmudug. ciidanka dowladda federaalka oo 4 juho kaga sugnaa magaalada maalmihii lasoo dhaafay ayaa ka weeraray 2 juho waxaana ugu dambeyntii ciidanka Ahlusunna ay isugu arureen halka lagu magacaabo jaamacadda oo uu ku yaalo difaaca ugu weyn ee xoogaga Ahlusunna iyada oo ay ku ballameen in aanay ka bixin Gurceel inta uu hal askari ka nool yahay ciidamada Ahlusunna. inkastoo aanay jirin waddo u furan oo ay ciidamada Ahlusunna ku baxaan marka la eego sida ay magaalada u hareereeyeen ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka galmudug haddana waxa ay wararku sheegayaan in ciidamada Ahlusunna ay ku taamayaan inay dib u riixaan ciidanka magaalada gudaheeda soo galay ee ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka galmudug. waxay ciidamadu doonayaan in magaalada ay si buuxda ula wareegaan oo aan dib looga laaban hase yeeshee xoogaga Ahlusunna ayaa wacad ku maray in aanay Gurceel ka bixi doonin maadaama ay u arkaan saldhiggooda ugu weyn iyo halka uu Sheikh Shaakir oo ah madaxa fulinta ee xoogaga Ahlusunna ku tilmaamay meesha ay ka abaabulayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo uu ku wajahan yahay dagaalka xoogaga Ahlusunna sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Ahlusunna wal-Jamaaca. inkastoo hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheikh Xasan Faarax uu ka maqan yahay dalka haddana hawsha ugu weyn ee dagaalka waxaa isku dubaridaya Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa fulinta ee xoogaga Ahlusunna kaasi oo dhowaan shir jaraa'id oo uu qabtay ku tilmaamay in dagaalka Ahlusunna uu ku wajahan yahay Al-Shabaab balse ay ku soo biireen waxa uu ugu yeeray Hiil Shabaab oo uu ku tilmaamay inay yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka galmudug.
waxaa muuqatay in gurceel lagu kala bixi doono saacadaha soo socda waxayse ku faaneen mas-uuliyiinta maamul goboleedka galmudug inay haatanba magaalada gacanta ku hayaan oo ay la wareegeen inta badan degmada gurceel walow dagaalkan uu khasaare u geystay dadka rayidka ah iyada oo la arkayay uuro ka baxaysa qaybo ka mid a magaalada gurceel oo ay gubeen hoobiyaasha ku dhacay waxaana goobaha uu dabku qabsaday ka mid a baqaaro ay lahaayeen ganacsato iyo sidoo kale xarumo caafimaad dadka ku dhintay dagaalka ka dhacay magaalada gurceel waxaa ku jira dad shacaba oo magaalada ku haray kuwaasi oo aan ka qixin waxaana la soo warinayaa in khasaaraha ugu badan uu dadka rayidka ah soo gaaray iyada oo la arkayay meydadka caruur iyo dad kale oo shacab ah oo xabadaha ay isweydaarsanayaan labada dhinac ay haleeleen rasaas habow ah ayaa dadka qaar ee xaafadaha gurceel ku haray guryahooda ugu tegay iyada oo isbitaalada magaalada gurceel ay buuxdhaafiyeen dhaawacyada labada dhinac iyo dadka shacabka ah ee gudaha magaalada kusoo dhaawacmaya ciidanka gudaha u galay magaalada gurceel waxaa hogaaminaya saraakiil deegaanka ah oo uu ugu horeeyo taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal mascuud maxamed warsame oo in dhowaalaba duulaanka gurceel ku wajahan isagu isu dubaridayay jeneraal mascuud wuxuu horey uga mid ahaa ciidankii ay ahlusunna ku wareejisay dowladda soomaaliya wuxuu haatan dagaal kula jiraa culimmada ahlusunna ee mar uu garabka u ahaa balse uu iminka doonayo inuu iyaga soo gabangabeeyo madaxweynaha maamulka galmudug ayaa warar ku tibaaxayaan inuu amar ku bixiyey in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan lagu soo afjaro oo gacanta lagu soo dhigo dhammaan hogaanka ahlusunna ee uu sheekh shaakir ugu horeeyo wuxuuna qoorqoor sheegay in xalka keliya ee gurceel ka furan uu yahay in awood lagu kala baxo dagaalkan qaraar ee maanta ka dhacay gurceel ayaa yimid maalmo ay dhinacyadu isku hub aruursanayeen iyo duulaan adag oo dhinaca dowladda muddo dheer kasoo wajahnaa ugu dambayntiina magaalada lagu galay madaxweynaha maamulka galmudug wuxuu muhiimad gaara u arkaa degmada istaraatiijiga ah ee gurceel oo ka baxday gacanta maamulkiisa kowdii bishan muddadaasi 20-ka beri ka badanna ay xoogaga ahlusunna maamulayeen gurceel balse iminka mar kale kusoo noqonaysa gacanta dowlad goboleedka galmudug sida muuqata khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo ku-xigeenkiisa koowaad maxamuud sayid aadan waxaa asbuucyadii lasoo dhaafay ka jiray dowlad goboleedka jubbaland khilaaf aad u xooggan oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka jubbaland maxamuud sayid aadan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe kadib marka ay isku maandhaafeen doorashada xubno ka tirsan aqalka sare iyo sida loo dardargelinayo howlaha maamulka jubbaland khilaafka ayaa ahaa mid muddo ay qarinayeen howlwadeennada dowlad goboleedka jubbaland wuxuuna saameyn ku yeeshay geedi socodka nabadda iyo doorashooyinka maxamuud sayid aadan oo muddo la sheegay in uu khilaafka hoos u dhigayay ayaa ugu dambayntii waxa ay isu maandhaafeen isaga iyo madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe arrimo dhowr ah sida habka maamulka iyada oo maxamuud sayid aadan uu ka carooday qaabkii uu axmed madoobe u soo saaray musharaxiinta afar kursi oo ka harsanaa golaha aqalka sare 8 xubnood ee jubbaland ay ku leedahay afarta kursi oo qaarkood laga lahaa gobolka gedo ee uu ka soo jeeda maxamuud sayid aadan ayuu axmed madoobe ku qortay saaxiibadiisa gaarka oo ugu dambayntii loo doortay wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka jubbaland in aanu u dulqaadan karin dulmiga kaga imaanaya axmed madoobe sidaa darteedna ay kala baxayaan labadoodu dhinaca kale axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa dhinaciisa sheegay in maxamuud sayid aadan uu isagu wax ka dhigay islamarkaasina sida xaqiiqada ah ay tahay in uu isagu maxamuud sayid aadan heerkan soo gaarsiiyey aysan ahayna in uu ku jisaaro sida laga soo xigtay axmed madoobe madaxweyne axmed maxamed islaam ayaa markii hore aad uga taxadarayay in aan isaga iyo beeshiisa lagu qabsan hoggaanka jubbaland si taasi ay ugu suuragashana wuxuu isa siiyey awood ah in isaga oo kali ah uu qofkii uu doono ka dhigan karo madaxweyne ku-xigeen taasi oo macnaheedu tahay in uu axmed madoobe xulan karo shaqhsiga hadba la dhacsan rabitaankiisa halka taa cagsigeeda ay maamul goboleedyada galmudug puntland iyo hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenadu ku yimaadaan doorasho oo si la mida madaxweynaha ay baarlamaanku soo doortaan
Jubaland kama jiro madaxweyne ku xigeen ay baarlamaanka soo doortaan waxaana uu ku yimaadaa madaxweyne ku xigeenku rabitaanka madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe oo tan iyo 2013kii markii Jubaland la aasaasay maamulkaasi madaxweyne ka ahaa ayaa waxa uu hadba soo xulanayay shakhsiga fulin kara rabitaankiisa si gaar ah ayay muddo dheer u soo wada shaqeynayeen isaga iyo Maxamuud Said Aadan madaxweyne ku xigeenkiisa koobaad qodobada ugu waaweyn ee la isku qabtay waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka xal u helidda arrimaha gobolka Gedo dhaqaalaha iyo guud ahaan qorista ciidanka cusub ee Jubaland loo toobarayo Maxamuud Said Aadan wuxuu u muuqdaa in uu ka biyadiiday in uu noqdo magacuyaal sida madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubaland Cabdiraxmaan Luga Dheere oo lagu eedeeyay inaanay jirin cid uu matalo balse uu ka shaqeeyo rabitaanka Axmed Madobe iyo danihiisa gaarka sida ay sheegayaan ilaa lagu kalsoon yahay Axmed Madobe ayaa go'aan ku qaatay in uu eriyo madaxweyne ku-xigeenkiisa koobaad Maxamuud Said Aadan islamarkaana uu nin kale ka soo xusho beesha uu ka soo jeedo Maxamuud Said Aadan ee degta gobolka Gedo wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah saaxiibadiisu ay kula taliyeen inuu dib u dhigo cayrinta Maxamuud Said Aadan ilaa doorashadu ay ka dhacayso si aan culays uga imaan beesha uu Maxamuud Said Aadan ka soo jeeda ee degta gobolka Gedo oo horeyba uga biyadiidanayd maamulka Jubaland ee Axmed Madobe hoggaaminayo maadaama aan Jubaland laga ictiraafsanayn gobolka Gedo Axmed Madobe ayaa sidoo kale waxaa ku jirta dareen ah in haddii uu hadda ceyriyo Maxamuud Said Aadan ay beesha caalamku u arkayso inuu yahay qaswade qalqal gelinaya hawlaha doorashooyinka sidaa darteedna waxaa macquul ah inuu dib u dhigo ceyrinta Maxamuud Said Aadan hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubaland ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in uu qaado tallaabooyin hor leh oo uu kaga hortagayo damaca Axmed Madobe si uu u sii xagsado booskiisa dhowr jeer ayaa Maxamuud Said Aadan lagu eedeeyay inuu xiriir hoose la leeyahay fila Soomaaliya oo ay mar ku sigteen in ay heshiiyaan qaab la mid ah qaabkii ay madaxtooyada Soomaaliya kula wareegtay kolkii hore wasiirkii hore ee amniga Jubaland Cabdirashiid Janan oo markii dambe ay kala furteen hase yeeshee Axmed Madobe oo shaki ka qaba dhammaan qulqulatooyinkaasi ayaa cadaadis gaar saaray madaxweyne ku-xigeenka Jubaland oo howlaha qaar laga mamnuucay iyada oo shaqada ugu weyn ee Jubaland iyo go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay madaxweyne Axmed Madobe islamarkaana tallaabo uusan Axmed Madobe ogeyn uusan qaadi karin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubaland Maxamuud Said Aadan Sheikh Muqtar Robow Cali Abu Mansuur oo u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xarigiisa iyo dhibaatooyinka uu xabsiga ku wajahayo Sheikh Muqtar Robow oo markii ugu horeysay wareysi bixiyay tan iyo markii dhamaadkii sanadkii 2018kii laga soo xiray magaalada Baydhabo waqtigaasi oo ay socotay doorashadii madaxtinimada Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay marxalado badan oo noloshiisa la soo dareystay iyo xaalka uu hadda ku sugan yahay wareysi uu Abu Mansuur siiyay laanta af Soomaaliga VOA-da ayuu ku sheegay inuu u afduuban yahay shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya wuxuuna cadeeyay in sifa sharci darro ah lagu soo xirtay uuna ugu xiran yahay guri ku yaala Muqdisho Abu Mansuur ayaa sheegay intii xabsiga ay maamusho hay'adda NISA uu ku xirnaa in uu kala kulmay dhibaatooyin badan oo dhinaca nolosha ah sida caafimaad darro mararka qaarna uu la kulmo xaalado halis ah sida uu sheegay Abu Mansuur wuxuu sheegay Abu Mansuur in ciidamo laga keenay magaalooyin ka tirsan Galmudug ay halis geliyeen noloshiisa ayna ku dhex dagaalameen qol uu ku xirnaa wuxuuna xusay in dagaalkaasi hal askari oo dhexdooda ah uu ku dhintay xaalado adag ayuu sheegay noloshiisu inay soo martay oo mararka qaar uu ku sigto in nolosha la dhaafiyo Abu Mansuur ayaa sheegay inuusan ahayn Al-Shabaab uuna mar hore isaga baxay fikirkoodana aaminsanayn wuxuuna xusay in loo beegsaday loona soo afduubtay hamigiisa siyaasadeed isaga oo sheegay inuusan waxba iska bedelin uuna ku raadinayo waddan nabadeed haddii uu xorriyadiisa dib u helo hoggaamiyahan ka soo goostay Al-Shabaab ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2018kii laga soo xirtay magaalada Baydhabo iyadoo ay soo xireen ciidanka Itoobiya xilli uu musharax u ahaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynaha Koonfur Galbeed u wadatay hoggaamiyaha iminka ee maamulkaasi Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa xabsiga u dhaadhicisay Abu Mansuur oo iminka ku xiran Muqdisho
soo qabashadiisii waxaa ku dhintay ku dhowaad 15 ruux oo rayada maadaama magaalada Baydhabo ay hareeyeen dibadbaxyo lagaga soo horjeedo xariga Sheikh Mukhtar Roob oo Cali Abu Mansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab balse ka toobad keenay sida uu hadalka u dhigay ka tirsanaan shiiaha kooxdaasi dadaalla ay wadeen siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed laguna doonayay in xabsiga lagaga sii daayo Sheikh Mukhtar Roob oo ayaa marar badan fashilmay wuxuuna hadda xiran yahay iyada oo aanay maxkamadu xukumin isla markaana aan la sheegin dambiga ugu weyn ee loo haysto marka laga soo tago in sababtii loo soo xiray ay ahayd maxaad ugu tartantay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Abu Mansuur ayaa hadda sheegay in shakhsiyaadka ugu afduuban yahay aanay weli ka tanaasulin inay xabsiga ku sii hayaan isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku hawlan dadaalka xorriyadiisa dib loogu raadinayo inaanay ka quusan oo uu doonayo in uu xorriyadiisa dib u helo oo uu mar kale bulshada ka mid noqdo Sheikh Mukhtar Roob ayaa inta uu xirnaa waxaa dhowr jeer isu dayay soo deyntiisa xubno miisaan leh oo ka tirsan dowladda federaalka sida guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale balse ma jiro dadaal miro dhalay oo Sheikh Mukhtar looga soo daayay xabsiga lafta gareen ayaa la sheegay inuu sabab u yahay in xabsiga lagu sii hayo Sheikh Mukhtar Roob isaga oo dareensan haddii la soo daayo inuu samayn karo abaabul kale iyo isku dubaridka shacabka Koonfur Galbeed ee ka aragti duwan lafta gareen kuna sugan Baydhabo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kaashanaya taliya ku xigeenkii hore ee hay'adda NISA ee uu shaqada ka eryay ra'iisul wasaare Roble Kulanajis ayaa degsaday qorshe uu ku soo saaranayo xubno xildhibaano ah oo taageersan oo deegaan ahaan ka soo baxa Galmudug madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku taamaya inuu markii labaad kursiga dib ugu soo noqdo ayaa waxa uu xildhibaano isaga u codeeyay ka raadinaya saddexda maamul goboleed ee filla soomaaliya ku xiran ee galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle si gaar ayuu u dareensan yahay in xubnaha xildhibaanada ah ee ka soo baxaya dhuusamareeb iyo gaalkacyo ay isaga muhiim u yihiin uuna u baahan yahay in ugu yaraan 30 xildhibaan uu galmudug ka soo saarto si uu ugu kordhiyo awooddiisa ku aadan dib ugu soo laabashada kursiga markii labaad si qorshahan loo fuliyo ayuu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo u diray magaalada dhuusamareeb kulanajiis taliya ku xigeenkii hore ee hay'adda NISA haatana ka mid ah shakhsiyaadka daacadda u ah fahad yaasiin iyo farmaajo lana dhacsan amaradooda oo markasta ku shaqeeya kulanajiis waxaa geeyay magaalada dhuusamareeb cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo la sheegay inay tir ahaan ka badan yihiin 100 askari kuwa oo ku ilaaliya gudaha caasimadda galmudug ee dhuusamareeb wuxuuna si gaar ah u degan yahay xarunta madaxtooyada maamulka galmudug ee dhuusamareeb halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqoor oo ay horey farmaajo uga ballameen soo saaridda xubno xildhibaano ah oo taageersan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo galmudug ka soo baxa wuxuu ujeed yahay in marka ay bilaabato doorashada golaha shacabka ee galmudug ka dhacaysa in awoodda la isugu geeyo sidii loo soo celin lahaa xildhibaanada farmaajo taageersan ee iminka galmudug ka yimid loogana taqallusi lahaa kuwa mucaaradka ee horey galmudug uga soo galay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya kuraasta la isla calaamadeeyey ee la doonayo in aanay dib ugu soo laaban shakhsiyaadka ku fadhiya waxaa ka mid ah kuraasta ay iminka ku fadhiyaan Mahad Salaad Axmed Macalin Fiqi Saabir Shuuriye iyo dhowr xubnood oo kale oo ahaa kuwa ugu cadcad ee farmaajo mucaaradsan ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo galay deegaanada dowlad goboleedka galmudug madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku taamaya in uu helo aqlabiyadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si uu uga dhabeeyo hamigiisa ku aadan ku soo laabashada kursiga markii labaad waxaase calaamad su'aal la gelinayaa qorshaha uu xil saartay kulanajiis ee dhuusamareeb ka socda iyo sida ay suurtagal ku tahay iyada oo galmudug ay wajahayso qulqulatooyin iyo iska horimaadyo xitaa qoorqoor si joogitaankiisa xilka halis geliyey in lasoo saaro xubno awood ku yimaada oo farmaajo taageersan kana mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya beelaha galmudug ayaa si isku mida u diyaarsaday ciidamo ay ugu talagaleen inay kuraastooda ku difaacdaan haddii lagu farageliyana ay u isticmaalaan awooddooda oo ay ula dagaalamaan qoorqoor wuxuu se doonayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye inuu u abaalgudo farmaajo oo ka caawiyay inuu noqdo madaxweynaha maamulka galmudug una boobay doorashadii ka dhacday dhuusamareeb ee uu qoorqoor kursiga ugu fariistay iminkana ku yahay madaxweynaha maamulka galmudug xafiis dibadeedka UK ayaa sheegay in 24 milyan oo gini tan iyo 2013 ay ku bixiyeen Soomaaliya si loo sameeyo unug hoostaga ciidanka booliska oo qabta howlgallo gaar ah oo argagixisa la dirira sida ay dowladda UK sheegtay
waxay sheegeen inay maalgeliyeen ciidan ay Soomaaliya ka sameeyeen oo la yiraahdo Goodir Unit, kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortagaan weerarada ay Al-Shabaab ka fuliyaan Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda waddanka Ingiriiska. Waxay sheegeen in 8 sanadood ee la soo dhaafay ciidankaasi lagu bixiyay adduun lacageed oo aad u fara badan oo dowladda Ingiriisku ay bixisay. Dowladda UK ayaa sheegtay inay ku qasbanaatay in ay dadaal ku bixiso dhismaha ciidamada booliska Soomaaliya siiba unug gaar ah oo argagixisada la dirira. Waxay dowladda UK sheegtay in unuga Goodir ee ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ay maal geliyeen tababarkana siiyeen uu si gaar ah u leeyahay khibrad ku filan una fuliyaan howlgallo argagixisada ka dhana oo ka dhaca magaalooyinka muhiimka ee Soomaaliya sida caasimadda waddanka ee Muqdisho. UK waxay ka mid tahay dalalka taageera ciidanka Soomaaliya iyada oo si gaar ah juhdi iyo dhaqaale ugu bixisa dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana doonaysa inay kordhiso awoodda ciidankaasi iyada oo xoogga saaraysa ka taqallusida kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ku xoogan, welina ka dagaalanta qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanaysaan Garaad TV.